waxaan u sharaxanahay gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif waxa uu ahaa xildhibaanka qura ee hartiya ee mucaaradka ka soo baxay ayuu ah inaanu saarno kursigii markaa ugu sareeyay golaha maanta laguma jirto cid harti ah de waxa tartami uun xubin naqamida xubintaas waxay noqon kartaa sida dadku yaqaanaan beesha dhexe ama isaa waxay kala noqon kartaa gadabuursi waxay noqon kartaa fiqashani waxay noqon kartaa yacni inta ku jirta ragga qaar lahaa waa qaran dumisnimo ninka maanta ka baydha xildhibaanada harti ee kale xisbul xaakimka iyo ku jira matalan ka ahba laakiin qaran dumisnimo lama ahayn saddex nin oo ilmaadeer ah aniga marka la noo eego reer sool dee rag ilmaadeeroo tartamo baan u aragnaa saddexda madaxweynaha u tartama qaran dumisnimo cidina kuma sheegto horeysuu bixiyey hadallada ku jira waxaa ka mid ahaa inaanu aaminsanayn somalilan ma la odhan karaa markii aad u dhisisay shirkadooda golaha wakiilada waxaad dhisteen oo tacab gelisteen oo dadka horkeenteen inaan aaminsanayn qaranimada somalilan reer awdal madaxweyne noqdeen miyay wax ka bedeshay haddii harti laga dhiga madaxweynena kama bedeli doonto sababtoo ah strug waa qaab dhismeedka cillad ku jirta weeye waana sababtan anigu ugu doodo dastuurkaasoo dib loogu noqdo mooyaane allah yarxame cali khaliif galleyr si fiican buu helay ciladdu halkay ku jirta somalilan anu waxaan u arkaa qaran ay tahay inaan dhisanno u arkaa cilladihiisana leh kolo waxaan daawadayaal hadda barbarkay waxaa ku sugan xildhibaan mukhtaar xasan madhan oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada somalilan maalmihii u dambeeyey warar soo baxayay waxay sheegayeen in xildhibaanku ka mid yahay mudanayaasha u taagay inay u tartamaan jegada guddoomiyaha golaha wakiilada ee uu iska casilay guddoomiyaha hore ee golahaasi cabdirasaaq khaliif axmed xildhibaan wararkaasi muddooyinka u dambeeyey soo baxay ee ah inaad u sharaxantay guddoomiyaha golaha wakiilada maxaa ka jira shacabka maxaad uga sheegi kartaa aad baan kaaga mahadnaqayaa ibraahim iyo baxda c b a-ba waa arrin jirta weeye waxaan u sharaxanahay guddoomiyaha golaha wakiilada xildhibaan waxaa deen ka warhaynay beelaha gobollada sool iyo badanka ee guddoomiyaha golaha wakiilada ay qaadan jireen ambabad ay ku tartami jireen arrintaas in awda loo wareejiyo adiga sidee kula muuqataa waxaad u jeedaa macnaha inay bari ka soo wareegto ee galbeed u soo wareegto bismillah horta magacaanta marka gobollada iyo la ysku dayo in reeraha la isleekaysiiyo isma noqdaan had iyo jeer marka la leeyahay sool waxaa loo jeedaa dhulbahanta ama guud ahaanba waxaad odhan kartaa harti laakiin awdalna marka laleeyahay mika waxaa looga jeedaa magadabuursi su-aashu yani waxa weye maxaa dhulbahantay uga guureysaa iyo ama harti oy ugu wareegaysaa gadabuursi amaad damca ku geliyey haddii si kale loo dhigo annagu waxaanu nahay xisbi mucaarada xisbiga wadani waa mucaarad cabdirasaaq khaliif waxa uu ahaa xildhibaanka qura ee hartiya ee mucaaradka ka soo baxay ayuu ah markaa weliba ujeedo markaa waxaan ku darayaa macalin uuxid baan dee ku darayaa isagoo keligii ah ayaa lagu guusay oo dee ilaahayna nagu guuleeyey inaanu saarno kursigii markaa ugu sarreeyey golaha oo haybaddii golaha huwan inaanu saarno maanta naguma jirto cid harti ah oo maanta nagu jiraa ma jirto anaguna xisbi mucaaradnimadii kamaanaan bixino de weli mucaarad baan naho waanu tartamaynaayo waanu ololaysanaynaayo waxaanu ku hanweynnahay insha allaahu inaanu dee madaxtooyadaba qabsanno hay-adaha qaranka meesha ugu muhiimsan ee xisbiyada mucaaradku ka soo galaane marka laga yimaado inay iyaguba dee yihiin hay-ad qaran runtii waxa ugu muhiimsan haddeeba kuu roon yahay waa baarlamanka waa golaha wakiilada weeye marka dee waxaa tartami uun xubin naga mid ah xubintaas waxay noqon kartaa sida dadku u yaqaanaan beesha dhexe ama isaaq waxay kale noqon kartaa gadabuursi waxay noqon kartaa fiqashani waxay noqon kartaa yacni inta ku jirtaa xubin ka mid uun baa u tartami doonta taasunbaa dee damaca runtiina wadagelisay
maanta oo dagaal ka socdo ee deegaankii harti ee ma aha mid aan ku faraxsanahay inaan deeq u tartanno laakiin dewa mid aanan hurayn weey gudoomiyahaaga golaha wakiilada oo aad ka mid ahayd ragii dhisay uu iscaasiray bal iscaasiradiisa sadarkiisa gudoomiyaha mid waan ka eegayay laakiin hadal badan oo deeq ku daray kama eegay runtii mid waan ka eegayo deenu inuu iscaasiro oo si wanaagsan lagu kala tago deewaan ka eegayay laakiin hadal badan oo kale oo uu ku daray runtii waxaan uga fadhiyay maaha marka marmar buu afku juuqda gabaa afka juuqda gabaya mararka qaar oo odhaysa tani xataa ka hadal ma leh maxaad uga jeeddaa marka hadallo badan aan ka eegin maxaa ka mid ahaa aad ka eegin aad u dumiyaay mid way ii caddahay oo aniga oo ah xildhibaan gobolka awda laga soo doorto beelaha darafyadu mar walba waxay su-aal ka keenayeen haddii ba kuu roon yahay sida soomaalilan wax u yaalaan intii dambena waxaad moodaa laysku joojin maaya in la qaatay ayaad moodaa waan dareemayaa taasoo kale de inay isagaba dareenkiisa ku jiri karto waan dareemayaa laakiin hanaanka iyo qaabka dee magaraysa loo kala wajahayo ayaa dee kala duwanaan kara rag baan tusaale ahaan waxaan arkayay iminka marka su-aashii horeo kale aad eegto ragga qaar lahaa waa qarandumisnimo ninka maanta ka baydha xildhibaanada harti ee kale xisbilxaakimka iyo ku jira matalan ka ahba ciddii ka baydhaa waa qarandumisnimo dad baan arkayay laakiin qarandumisnimo lama ahayn saddex nin oo ilmaadeer ah aniga imanka lanoo eego reer sool dee rag ilmaadeeroo tartamo baan u aragnaa saddexda madaxweynaha u tartama qarandumisnimo cidina kuma sheegto marka la jiifiyaana bannaan la joojiyaana bannaan dee ma haboonee mayna taniba tu ka sii daran ayna ahayn ma waxa la leeyahay uun beesha dhuxun baa geyda wax walba oo beelaha kale waa loo cayimayaayo mitiraal loo joogsanaya halkaa ma dhaafi kartid adu halkaa ma dhaafi kartid ma sidaasaa loo jeedaa aniga waxay la tahay tabashooyinku waa dhab in wax laysla eego oo haddii baydankeeda leeyahay soomaaliland waxay u baahan tahay shir weyn oo ballaadhan oo wada tashi bay u baahan tahay waxay ingiriisiga ku yidhaahdaa national dialogue baa loo baahan yahay waa wada tashi ballaadhan baynu u baahannahay kuma qancayo ama harti ha noqdo ama gadabuurse ha noqdo golaha wakiilada ayuu ka noqday guddoomiye tabashadii wax kama bedelayso waxa wax ka bedelay waa inaan kuu sheegay waxa dadkani tabayaani wax weyn waa in awoodah dalka jira sidee loo qaybsanayaa miis qura layskugu yimaada wax lagaga bedeli karaa laakiin maaha kolba kursi reer awdal madaxweyne noqdeen miyay wax ka bedeshay haddii harti laga dhiga madaxweyne kama bedeli doonto sababtoo ah strug waa qaab dhismeedka cillad ku jirta weeye waana sababtan anigu ugu doodo dastuurkaasoo dib loogu noqdo mooyaane allah yarxame cali khaliif galayr si fiican buu helay ciladdu halkay ku jirto dastuurkaasoo dib loogu noqdo mooyaane iyadu isbeddel muhiimi kuma dhacayo waxaynu se u baahannahay inta ka sokaysa sidee laga yeelaya taasaanu ku kala duwanaanan marka anigii guddoomiyahaygii hore xildhibaan cabdirasaaq khaliif inta aad guddoomiyaha golaha wakiilada u dhisin hore misu taqaanay cabdirasaaq de waxaan isku dhex barannay anigu wadani xisbiga wadani nin muxtaram ah waxaan ku aqaanay dee wanaag fara badan baan ku aqaanay gobonimo badan baan ku aqaanay intaasaan ku aqaanay horeysuu bixiyay hadallada ku jira waxaa ka mid ahaa inaanu aaminsanayn somalilan ma la odhan karaa markii aad u dhisaysay shir guddoonka golaha wakiilada waxaad dhisteen oo tacab gelisteen oo dadka hor keenteen inaan aaminsanayn qaranimada somalilan waa hadallada dee markan dambe iminka iscasilaadiisiiyo kadiba markaan dee dhegaystay afkiibaa juuqda gabay aan ku lahaa anigu dee maalin qura uma tuhmin runbaa wanaagsane somalilan anigu waxaan u arkaa qaran ay tahay inaan dhisanno u arkaa
الذي هي سنة له الذي هي سو يقول مك هنا يعني هذا أهان إن جب يجي سبعة حتى ماش على قصار إستغنا ده ظروف تا ده كان كي سيو أيو ده طبعا قف ده خوف فكرة يا أو ده دولة نيمة ده سومال لان ده ويك فائدة سيدا هرجي سوقة فائدة إبرع وقة فائدة نافت الدولة ده لكن أو ده الواي خيرت واحد دولة ده يكهر شيء ما بدنا لكن قرن نيمة ده واحد يكهر شيء ما بدنا مرخا واحد كويل عشان يرتوى قرن نيمة دي لكن مر باجرتا واحد اللي دراسة ده بري للسمية إن لبا حيوانو يسكن ميدا واحد لهور دقاي دي بكورون يهي لبا عنبا وعنان لبا خيارا لهور دقاي وعنان من عنبا لهور دقاي من خيار كي خيار كا ديدي باليري كي خيار كا لهور دقاي ايادي عنب كو كم عانية كان بس كحد إنه واحد معانك بدل لا بيسوي شيء ده تها ده بيتنا سدي بابركا قو هدي لا دراي ما مرك قاري ده لا بدو فائدة يهين فائدة دي إن لقابط صدو حتى مر بيك أنتها إن تكون قنع ويدو وحيل لو ده هي الحلم أن أقدم بين عدرسا خلف هذا اللذة وبحي وحكم لها إن قبل كأفضل أي كشرتو عدد سكوهايم سومالان دول المدى كوهايسو أنا هذا الكرن عبر سيهين إن هذا الكرن عاصة قدميه قراء وكل ظهره أي كسو يران فسر نوعي بحنس ورطة مجر تامسة مجر تبع ده وغوه الرئيسة عبر كا أوضا الوحي وغلا سيمان تحيق قبلا دا كالي حكومة دلقاء دير باجوك تدلقاء وحكبت صدا قبلا دا كالي ايوح لغا حلحلو لو حرو حرية القول لو حرو أيا خبط صدبا أوضل بعددا قدام بي سيبا لكن ولي واحد بدن كتاجي هنا مظاهرات كان قدام بي أيا ولي يدو لسيد أي ولي بس لا أفرتن أفرت مايو إسلام كان يحرني هنا ولي قار فر ضد فر بدن وقلا واحد يعني هو قار أوضل هل كان كو أجهي مجرته لكن دوا واحد خلاص سمعت هاي دلك أنتي سكاله ما رد لك هي محتاجة ندن قارة سمعينا يو مقارنة إحساس قارة حساس يده هو قوله لكن كم أجي عبرن قارة هذا ما استحلوا